subax wanaagsan dhegaystayaal. Waa 24-ka bisha Janaayo, saacadda Afrikada Barina waa 7:00 subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah: Mareykanka oo sheegay in aanu ku degdegi doonin cunaqabateynka dhanaha Ruushka, ONLF oo soo dhaweysay in laga saaray liiska argagixisada oo horey xukuumadda Soomaaliya ay ugu dartay, dugaa dagaal xigeen bay ku ahayd dowladda Soomaaliya inay tiraahdo shacbiga Soomaaliyeed iyo halgankiisa ayaa sharci darro inay tiraahdo, dadka Soomaaliyeedna uu la yaabay, Soomaaliya dhanna way diideen, anaga waan diidnay, dunidana wax ka akhrisa maana, wax dhiba nagama soo gaana anaga. Abaaro ba'an oo laga soo sheegayo gobolka Gedo. Waxaa kale oo aad maqli doontaan caalamka oo wajahaya xasarad dhanka kalkaaliyaasha caafimaadka ah. Qodobadaasi kuwa kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona haddii Allah wada layiraahdo dhegeystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC-da iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Mahadsanid Xasan. Wararka ka imanaya dalka Burkina Faso ayaa sheegaya in rasaas xooggan laga maqlayo agagaarka madaxtooyada ee caasimadda Burkina Faso ee Ouagadougou, iyadoo la sheegayo in afgembiyo halkaasi ka dhacay. Fariimo lagu baahiyay baraha bulshada ayaa sheegaya in madaxweyne Roch Kabore la xiray laguna beddelay sargaal ka tirsan ciidamada lugta oo magaciisa lagu sheegay Colonel Paul Henry, inkastoo aan warkaasi weli la xaqiijin. Marsi horeysayna shacabka magaaladaasi degan iyo wariyaashuba waxay sheegeen in ay maqlayaan rasaas dhacayso iyo diyaaradaha qumaatiga u kaco magaalada Dulheehaabaya. Madaxweyne Roch Kabore waxaa shacabka iyo ciidamada qalabka sidaba uga imanayay cadaadis ku aadan in ay dowladdiisu ku guuldaraysatay wax ka qabashada kooxaha Islaamiyiinta xag jirka ah. Dowladda Mareykanka ayaa muwaadiniinteeda uga digtay inay u safrin dalka Ruushka, iyadoo sidoo kale amar ku siisay shaqaalaha safaaradeeda Ukraine inay dalkaasi ka soo baxaan. Talaabadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay ciidamada uu Ruushka soo dhoobay xadka Ukraine. Golaha caalamiga ee kalkaaliyaasha ayaa ka digay caalamku inuu wajahayo baahi weyn oo dhinaca kalkaaliyaasha caafimaadka. Cudurka safmarkana uu xaaladda uga sii daray. Warbixin cusub oo goluhu soo saaray ayaa ka digaysa in caalamku wajahayo xasarad dhanka kalkaaliyaasha ah, loona baahan yahay khatarta dunida ku soo fool leh in si degdeg ah wax looga qabto. Waxaana warbixinta lagu sheegay inuu caalamka 10 sano ee soo socda uu baahan yahay 13 milyan oo kalkaaliyaal caafimaad oo cusub. Xubno ka tirsan ururka Taliban ayaa magaalada Oslo wadahadal kula yeeshay xubno ka tirsan bulshada rayidka u dhaqaaqa xuquuqda aadanaha. Wadahadalkaasi oo qayb ka ah kulan 3 maalmood soconaya oo looga arrinsanayo arrimaha bani aadanimada ee dalka Afghanistan. Maantana xubnaha matalaya ururka Taliban waxay la kulmayaan diblomaasiyiinta reer galbeedka. Xubnaha matalaya Taliban waxay sheegeen inay mas-uuliyiinta reer galbeedka ee wadahadalka qaybta ka ah ay hor dhigayaan codsi ku saabsan lacagaha balaayinta dollar uu dalka Afghanistan leeyahay ee yaalla bangiyada Mareykanka in loo sii daayo. Ugu dambeyn, waxaa soo baxaya digniino ku saabsan qaralaasaha siyaasadeed ee sii xumaanaya ee dalka Honduras kadib markii doorashadii labada afhayeen ee iska soo horjeeday ee aqalka Kongareska. Madaxweyne xilka la wareegayo Xiomara Castro ayaa tallaabadani ku tilmaantay khiyaamo, waxayna sheegtay in ay Luis Redondo u aqoonsan doonto keliya inuu yahay afhayeenka baarlamaanka, kaasoo ay taageerayaasheedu garabka bidix cod aqlabiyada ku doorteen. Waxaynu ku hanjabtay inay diidi doonto dhaarinta afhayeenka kale ee kaliks warkii dacad subaxnimo waanagaynta. Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC-da. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Mareykanka ayaa sheegay in hadda aan la joogin xilligii uu cunaqabateyn ku soo ragi lahaa dalka Ruushka oo lagu eedeeyey inuu duulaan ku yahay dalka dariska la ah ee Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo qaar ka mid ah siyaasiinta mucaaradka ee Mareykanka ayaa ku baaqay in xukuumadda Washington ay hadda cunaqabateyn soo rogto kuna rogto dalka Ruushka, balse xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in haddii tallaabadaasi la qaado ay wax u dhimi doonto dadaalada looga hortagayo duulaanka laga baqayo in Ruushka uu ku qaado Ukraine. Hase yeeshee, Blinken ayaa wacad ku maray in jawaab ku habboon laga bixin doono haddii Ruushka uu weeraro Ukraine, waxaana uu yiri: As to the sanctions, the most important thing we can do is to use them as a deterrent. Qaabka ugu wanaagsan ee aan cunaqabateynta u adeegsan karno ayaa ah in aan ku waabino Ruushka oo aan tusino cawaaqibka ka dhalan kara duulaan kasta oo uu qaado. Haddiise aan hadda ku dhawaaqno cunaqabateynta, waxaa naga lumaya fursad aan ku waabin karno Ruushka.
marka dadaaladan hadda wadno ayaa ah inaan diyaarino tallaabooyinka noo furan si uu xisaabta ugu darsado madaxweyne Putin. Waa hagaag Blinken ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in jawaabtaasi laga bixin doono haddii Ruushka uu qaado mar uu arrinta ka hadlayana waxa uu yiri. There is a path of diplomacy and dialogue, which is clearly the preferable one, the most responsible thing to do. Waxaa jira waddada diblomaasiyadda iyo wadahadalka, taasoo ah tan ugu wanaagsan ayna tahay in laga wada shaqeeyo. Waxaa sidoo kale jirta dhabaha duulaanka Ruushka oo ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo soo gaarta dalkaasi. Kulankii aan Geneva kula yeeshay wasiir Lavrov ayaan ku soo bandhigay halkay ku dhammaan karaan labadaasi waddo. Waxaan xoogga saaraynaa diblomaasiyadda, sidaa oo ay tahayna waxaan dhisaynaa difaaca Ukraine si aan uga gaashaamanno haddii Ruushka uu qaado dhabaha kale. kaasi wuxuu ahaa xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken. Haddaba halkan xaggee baa looga dhaqaaqayaa? Waa xaaladda cakiran ee Ruushka iyo Ukraine. Arrintaasi waxaynu ka wareysanay Doctor Ahmed Saki oo ah khabiir xiriirka caalamiga ka dhiga jaamacad ku taala dalka Pakistan. khilaafka u dhexeeya ee dowladda Ukraine iyo Rashiya waxa uu inta badan kusoo ururay labada dhinacba inay muujinayaan hanjabaado ay suurtagal tahay in tallaabooyin militari ay ku xigaan. dowladda Ruushku waxay soo tugtay xuduudda Ukraine ay la leedahay ciidamo tiro badan oo tababaro militarina ay meesha lagu sameeyey, iyo inay muujinaysa inay dagaal diyaar u tahay. arrintaasi waxay cabsi badan gelisay dowladda Ukraine iyo reer galbeedkii iyada taageersanaa oo dhan. marka hadda iskudaygii diblomaasiyadeed ee ugu dambeeyey ee Mareykanka iyo Ruushka u dhexeeyeyna waxay u muuqataa in arrintaasi waxba kasoo kordhin waaye. arrintaasi marka hadda waxay u muuqataa in labada dhinacba ay nimidba dhankiisa uu ka buunbuuninayo, oo arrintu dagaalkii afka ay soo dhaaftay. ciidamada Mareykanku hadda waxay geeyeen hub casriya ayaa loo geeyay ciidamada Ruushka oo Mareykanku leeyahay. at the same time waxay diyaar u yihiin dagaalka inay qayb ka noqdaan. dhowaan sidaynu la soconno, wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Mareykanku waxay ka wada hadleen xiisadan Ukraine iyo Ruushka u dhexeysa. haddana sida hadalkaadaba ku jirta, Mareykankii ayaa hub siinaya Ukraine, marka iyagoo arrintii ka wada hadlay in Mareykankii uu gacan dhaafo oo Ukraine uu hub siiyo, soo ma keeni karto in xaaladdu ay kasii darto oo xiisaddu ay kor u sii kacdo? labada dhinacba xaaladda way oga sii darayaan, macnaha Ruushkuna xaaladda dhankiisa wuu oga sii darayaa. Mareykankuna waxaad moodaa arrintaasi jawaab celin inuu ka sameynayo arrinta oga sii darayso. Ruushka ayaa bilaabay marka koowaad oo shuruudo aan macquul ahayn ku xidhay wadahadalka. waxaa ka mid ahaa inuu yidhi waxaan rabaa in damaanad layga qaado in aanay Ukraine ku biiraynin xulafada NATO ee difaaca. arrintaasi ma aha arrin ay Mareykanka ama reer galbeedka ay damaanad ka qaadi karaan, sababtoo ah Ukraine waa dowlad xor ah, xilliga ay doonto iyo rabitaankeeda ayay ku xidhan tahay inay ku biirto iyo inay ku biiri weydo xulafada NATO. Ruushkuna tallaabada noocana waxa uu u qaadayaa sidii inuu baad oo kale ka rabo wadamada reer galbeedka, isla markaana uu taageero badan kaga helo gudaha Ruushka. oo aad moodo xilliyadii u dambeysay in taageerada uu gudaha ka haystay aad hoos ugu sii dhacaysay. ma jiraan marka tallaabooyin kale oo Ruushka uu qaadi karay oo danta uu ka leeyahay Ukraine oo ku gaari karay isaga oo aan isticmaalin military iyo hab dagaal? horta laba arrimood ba dadka arrimahan oo darasa way ay diiradda way saarayaan. waa ta koowaad, madaxweynaha Vladimir Putin dalka Ruushku wuxuu caan ku yahay in uu gudaha waddanka uu mar walba popularka ahaado oo taageero buuxda uu ka haysto dadkiisa. arrintaasi mar walba waxay soo jiidataa marka taageeradiisu markasta uu culays iyo cadaadis saaro wadamadii hore oga tirsanaa midowgii Soviet, oo uu marna Crimea wuxuu ku qaatay, mar Georgia uu weeraray, iyo hadda oo uu mar labaad rabay in uu culays badan saaro Ukraine. marka arrintani waa arrin inta badan uu toos jawaab ugaga raadinayo taageerada waddanka gudihiisa ah, waa dadka qaarkii sida ay u arkaan. dhanka kale marka laga eegana, in uu indhaha caalamka soo jiito oo uu reer galbeedka iyo midowga Yurubba uu u sheegayo in aanu Ruushkii hore ee dagaalkii labaad ee adduunka ama dagaalkii koowaad ee adduunka aad taqaaneen aanu ahayn uu ka duwan yahay hadda.
haddii ay dhacdo marka in ruushka uu weeraro Ukraine, Maraykanku tallaabada ugu horeysa ee aad isleedahay wuu qaadi karaa maxay tahay? Ora tallaabada lagama maarmaanka ah ee hadda miiska saaran ee midowga Yurub iyo isaguba ay ku qasban yihiin inay qaadaan waxa weeye in ruushka hay-adihiisa dhaqaalaha lala dagaalamo oo guud ahaan waddanka ruushka xagga dhaqaalaha lagala dagaalamo oo finance-ka. Arrintaasi weli Maraykanku ballan cad oo toosa kama uusan qaadin. Haddii Swiftiga laga qaado akoonka oo ah in ay isticmaalaan dhammaan transactionada ay ka sameynayaan waddanka banaankiisa inay lacagta dollarka isticmaalaan ay culays badan ku keento, arrintaas waxaa suuragal ah in uu ruushkuna lasoo baxo jid cusub oo looga maarmi karo dollarka. Arrintaasina Maraykanku ma rabo in indhaha caalamku mar kale ay dib ugu soo jeestaan, sababta uu yahay awoodda qura ee dhaqaalaha adduunka ee kala gooshaya adduunyada darafyadeeda lagu isticmaalo lacagta dollarka. Haddii uu ka maarmo oo markaa isticmaalo ama jid cusub uu lasoo baxana, waxay noqonaysaa dowlado badan oo Maraykanku uu maanta si fudud u kontrooli karo inaanu Dr. Ahmed Seki oo ah khabiir xiriirka caalamiga ka dhiga jaamacad ku taala dalka Pakistan oo ii warramay ayuu kaasi ahaa. Welina halkaan naga dhageysanaysaan waa BBC. BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Qodobo kale ayaa inoo soo socda. Hase ahaatee, markaan qaar ka mid ah taageerayaasha siyaasiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa bilaabay inay baraha bulshada isu mariyaan eedeymo ku aadan dhibistii Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo ay shalay xukuumadda Soomaaliya tallaabadaasi ku tilmaantay mid gaf aheyd. Tan iyo xalay waxaa baraha bulshada lagu faafinaya warqad aan sax ahaansheeda la xaqiijin oo tilmaamaysa in go'aanka dhibistii qalbidhagax uu lahaa ra-iisul wasaarihii hore ee waa ra-iisul wasaarihii xilligaasi Xasan Cali Qayre oo hadda ka mid ah ragga u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya. Qayre ayaanse weli ka hadlin warqaddaasi. Dhanka kalena ururka ONLF ayaa soo dhaweeyay go'aanka looga saaray liiska argagixisada ee Soomaaliya, kaasoo liiska lagu daray isla markii la dhiibay qalbidhagax sanadkii 2017. Afhayeenka ONLF Cabdulqaadir Cadaan Hirmooge ayaa u warramay wariyaha BBC-da Xasan Cali Geelle. Ururka ONLF iyo shacabiga iyaga iyo shacabiga Soomaaliyeed oo dhan baa uu soo dhaweynaya arrintaas. Tallaabo soo daaday oo aad iyo aad munaasib u ah oo haddii rabbi xugmahayo muddo dheer la sugayay weeye, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaa mahad ku leh Prime Minister Roble iyo golihiisa cabinetka, golihiisa wasiirada. Taariikh iyo sharaf Soomaalida laga dumiyey bay usoo celiyeen. Waxaad tiri waan soo dhaweynay. Ma waxaad is leedahay mowqifkaasi waa mid iyaga qaateen mise idinku door ayad ku lahaydeen? Maya, anagu waa hore aanu xukuumadda Soomaaliya in arrintaa ka noqoto usoo jeedinay mar aan ku kulanay dalka Eritrea Asmara. Waan ballan qaadeen mayna ayna ka soo bixin. Muddo dheer baan ka sugaynay, laakiin dee waa dadaal golaha wasiirada iyo Prime Ministerku ay sameeyeen wey, xilkasnimo iyo Soomaalinimo. Dee waa mulaxaad chiefka ku arkay, ma garanaysaa in arrintaasi inay khalad ahayd. In la saxana dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo anagu waan soo dhaweynaa, way ku mahadsan yihiin Prime Ministerka iyo golihiisa wasiirada. Sanadkii 2017 ayay ahayd markii golaha wasiirada Soomaaliya idan ku direen liiska argagixisada. Marka ilaa iyo xilliga wax dhibaato idin ka soo gaartay miyaa jirtay? Ma jirin, sababtoo ah anagu argagixisama ahayn urur sharci ah oo gobonimo doona oo watani ah oo qadiyad sharci ku fadhida oo taariikh ku fadhida oo shacab iyo dhul ah oo dulmi ah oo geeska Afrika oo dhan iyo Soomaaliya iyo caalamkaba laga ogyahay. 60 dal baan xafiisya ku leenahay, kuwa formala iyo kuwa informalaba. Dhaqdhaqaaqanaga iyo xiriirkanaga diblomaasigii ilaa iyo 78 dal buu gaaraa. Marka yaabay ahayd in xaruntii laga taageeri lahaa halgankan Soomaaliyeed inay mowqifkaa qaadato, marka anaga wax laga soo gaaray ma jiro, sababtoo ah dowladdii hore ee Itoobiya ee dhacday mooyaane wax noo aqoonsan, iyadana argagixiso u aqoonsanayn. Anagana argagixiso noogu yeeri jirtay mooyaane cid kale oo dunida ah tabartay doonta lahaatee, oo arrintaas dhegta lagu siisay ma jirin. Marka yaa dhugaa dheeraad xiyan bay ku ahayd dowladda Soomaaliya inay tiraahdo shacabiga Soomaaliyeed iyo halgankiisa yaa sharci darraa inay tiraahdo dadka Soomaaliyeedna uu la yaabay. Soomaaliya oo dhanna way diidaan, anaga waan diidnay, dunidana wax ka akhrisa maale, wax dhibaa nagama soo gaana anaga. Hadda waxaa tiri go'aankan ay qaateen waynu soo dhaweynay. Dhanka kale waxaa leedahay wax dhibaato naga soo gaaray ma laha. Marka adiiba wax dhibaato idinka soo gaaray aysan jirin, maxaad u danaynayseen? waxaan u danaynaynay Muqdisho waxay ahayd xaruntii
ummada Soomaaliyeed waxay ahayd xaruntii halganka waxay ahayd xaruntii gobnimada doonka waxay ahayd xaruntii Soomaalinimada waxay ahayd xaruntii kibriyaaga iyo islaweynada Soomaaliyeed waxay ahayd xaruntii madaxbannaanida iyo shahriga Soomaaliyeed jiritaankiisa astaanta dadka Soomaaliyeed madaxtooyadeedii iyo calanka hoostiis in waxa laga yiraahdo ama halyeyga laga soo dhiibo yaa bay lahayd marka waxay noo dhibaysay waxa weeye qaniyada walaalku way ka xanuun kulushahay mintada sheeyaha een haatan waxa tiin xisbi oo ma tihiin jabhadii qoryaha wadatay duurka ku jirtay marka go'aankaana golaha wasiirada ayuu haatan qaatay marka maxaa idin xiga ma xiriir ma la samaynaysaan xiriir waa la samaynaynaa oo shacabi soomaali oo dan ka dhaxaysaannahay dan baa naga dhaxaysa dad soomaaliya la yidhaahdaannahay ama aan joogno muxuu ahaay somali state ama aan joogno hargeysa ama aan joogno xamar ama aan joogno gaarisa dad soomaaliya oo dani ka dhaxaysaannahay dadka dabarada ku xidhan yihiin anagu manin sidaa daraaddeed dadka soomaaliyeed dan wada jiraa ka dhaxaysa marka xiriir waanu la yeelan horumarinta danaha soomaaliyeed iskaashiga shacabiga soomaaliyeed iyo isku xidhnaantiisana waa waajib muqadas oo annaga iyo iyagaba iyo cid kasta oo hormuud siyaasi a iska dhigaysa oo soomaaliya saaran weeyaan afhayeenka oo nlef cabdulqaadir cadaan hirmoog oo u warrameeyay wariyaha b b cda xasan cali geelle ayuu kaasi ahaa markaana abaaro iyo biyo la-aan iyo biyo yari ba-aan ayaa laga soo sheegayaa qaybo badan oo ka mid a gobolka gedo halkaasi oo roobab wanaagsan aysan ka di-in saddexdii sano ee lasoo dhaafay xoolo badan ayaa lagu soo warramayaa in ay ku le-deen deegaanadaasi iyadoo ay khatar xoogganna wajahayaan dadka reer miyiga ah maxamed cabdulaahi waxa uu ka mid yahay reer guuraaga gedo waxaana uu samiire cabdulaahi ugu warramay khadka taleefoonka ee tuulada lagu magacaabo liibaan raage oo hoos tagta degmada baladxaw deegaankan horta ilaahay subxaanahu watacaala roob ha u keeno abaar laakiin ba-an oo aan caadi ahayn baa ka jirto muddo saddex sana roob fiican oo lagu noolaada ma helin dadka miyiga ku nool baan waxaan ka warramay waa miyigii ee noloshooda xoolaha nool bay ku xirnayd xoolihii noolka ahaana waxa dee koonfur u cararay iyo wax abaartii u dhintay iyo waxay hadda maaragtay gacanta lagu biila saddexdaasi u qaybsan yihiin dadkii miyigana markay adkaysan waayeen oo oon iyo hafaad u dhinteen in badan oo ka mid ah tuulooyinka iyo magaalada meelaha ku dhowdhow bay kusoo urureen meeshaasi iyo naf ka soo dayeen ay usoo qaxeen dadkaas wax u yimid oo gargaar u keenay ama biyo dhaamin u sameeyey ma jiraan dadkaas ilaahay mooye cid kale hadda gargaar ka dhowrayaan aad uma garanayo ilaahay ha u gargaaro isaga abuurtay dowlad iyo dad muslimiin oo sidooda isu xilqaamay midna waxay gargaar iyo gacan ka heleen ma jiraan wax gargaar oo samafal oo gaari dadkaasna ma jiraan cid isxilqaantay muslimiin oo inta u gurmatay u tagtay wax isgaarsiisayna ma jiraan marka hadday ka tegi weydo meelaha dhowdhowa tuulooyinka magaalada ku xeera xilqaameen ama si dadbanha ku yimaadeen inay boyidboyid biyaha helaan mararka qaarkood laakiin cid u gurmatay ama waxqabad ama gacan siisay ma jirto dadkaas waxaan garan karnaa hadduusan ilaahay subxaana watacaala roog u keenin xaalad adag inay dadkaas ku sugan yihiin bayay u muuqan kartaa hadda xaaligan la joogaaba dadka qaarkii gaadiidkay biyaha kula imaan hayeen ay ka dhinteen xoolihiina intooda badan ka dhammaadeen ciyaalkii iyo dadkiina wax haba yaraatee raashin oo ciyaalkii maaratay iyo reerkii la siiyey ay ku adkaatay marka xaaladda iska adeyg badan baa jirta ilaahay subxaanahu watacaala ha u gargaari dadkan deegaanada aad iiga warrameysaa waa xagee tuula la yidhaahdo liibaan raage yaan hadda jooga aan kala hadlahayaa waana tuulooyin badan oo maaratay isku dhowdhow oo meeshaas dad badan oo miyiga ka soo qaxay baa inta badan degan marka dadkaas haddii xaaladaas ay meesha ku qabsatay soo ma fiicneen inay iska yimaadaan degmada oo meel ay biyo iyo nolol ka heli karaan ay usoo hayaamaan noloshooda kolkoola dad miya oo xoolo leeyahayeen magaaladu haddee iska imow maye dadku magaalada dhul kuma leh meel ay degaan oo deegaana kuma leh dad hadda yar oo maaragtay dad dulfuul ku noqon karo oo qoysas ku tiirsan karana ma aha waa dad aad u badan marka halkaasay isku ceshadeen oo degeen oo neefneef ku haray ugu haraysan yahay oo maaratay marmarkii booyid biyaha la helay meesha ugu tagtaay oo halkaasay iska meel keliyana ma ahee tuulo qur-ana ma ahee waa tuulooyin aad u badan oo degmadana ku xeersan maamul iyo dowlad iyo waxqabad iyo cid maaragtay hadda aan wax tartayna ma ogi maadaama dadkaas wax u gurmaday ilaa hadda aysan jirin xoolihiina qaar aad ii sheegtay inay ka dhammaadeen khasaare nafeed ma jiraa ama dad haraadkaas iyo abaarta u geeriyooda ma jiraan duunyo ma ogi iyo dad dhintay anigu ma ogi laakiin
dadka reer miyiga waa naf naf ku nool ilaahay baa nooleeyay haddii xoolaha ka dhamaadaan ilaahay subxaana wa tacaala uusanaba u keenin cid maaragtay samafal iyo ixsaan u samayso oo isay waxqabad la garb istaagteen aan lahrid dee waxa ka dhalan kara qofka soo caqli oo saaxiiba oo garan kara maxamed cabdullaahi oo ka mid a dadka reer guraga ee gobolka gado u warramaya samiir cabdullaahi jaamac ayuu kaasi ahaa qaar ka mid a dhegeystayaasha b b c da ayaa qodobkaasi aragtidooda kasoo dhiibtay cawil siciid maxamed oo jooga bacaadweyn waxa uu leeyahay abaarahaasi ba-an ee laga soo sheegay gobolka gado runtii waa arrin aada looga xumaado waxaanaan madaxda dowladda federaalka iyo tan jubbaland aan ugu baaqayaa inay garab istaagaan dadkaasi masaakiinta caydiruus maxamed cumar oo jooga boorama isna waxa uu leeyahay abaarahaasi ba-an ee laga soo sheegayo gobolka gado runtii waa arrin culayskeeda leh waana mid ka mid a abaarta xooggan ee gobolka saameysay waxaase dadka soomaaliyeed looga baahan yahay in ay roob doonaan oo la baryaan oo ay mahadsan yihiin waa qaar ka mid a dhegeystayaasha b b c da oo aragtidooda dhinaca facebooka noogu soo gudbiyey welina halkaad naga dhegeysanaysaan waa b b c warbixin cusub ayaa ka digaysa in caalamku uu wajahayo xasarad dhanka kalkaaliyaasha caafimaadka ah ee caalamka ah taasi oo uga sii dari karta baa layidhi hanaanka caafimaadka adduunka ee uu saameynta ba-an ku yeeshay cudurka safmarka ee covid 19 warbixinta oo ay wadajir u soo saareen golaha caalamiga ah ee kalkaaliyaasha iyo xarunta caalamiga ah ee socdaalka kalkaaliyaasha ayaa lagu sheegay in xasaradda ay soo bilaabatay ka hor intii uusan dilaacin xanuunka balse uu uga sii daray markaasi waxa ay labada urur ku baaqeen in si deg deg ah wax looga qabto arrimaha ay ka mid yihiin dhaqaale yarida haysata howlwadeennada caafimaadka iyo tiradooda in la badiyo iyo sidoo kale in lala tacaalo saacadaha badan ee ay shaqeeyaan maxamed cabdiraxmaan sheekh ayaa warbixintan noo faahfaahinaya xanuunka safmarka ee covid 19 ayaa culays xooggan saaray guud ahaan hanaanka caafimaadka ee adduunka oo dhan kalkaaliyaasha oo ah kuwa saacadaha ugu badan iyo kharash yar uga howlgala xarumaha caafimaadka ayaa waxa ay ilaa haatan yihiin difaaca koowaad ee u taagan la tacaalidda cudurka qaar badan oo ka mid a ayaa markii uu bilaabmayay xanuunka waxay u bareereen khatartiisa oo xitaa waxa ay shaqayn jireen iyagoo aan haysan qalabka difaaca jirka dalalka soo koreeyana inta badan kalkaaliyaasha caafimaadka ayaan ilaa hadda helin tallaalka covid 19 golaha caalamiga ah ee kalkaaliyaasha ayaa sheegay in culaysyo badan ay wajahayaan howlwadeennadaasi caafimaadka culaysyadaasi isbiirsaday ayaa waxa ay dhaliyeen in qaar badan oo ka mid a kalkaaliyaasha ay u wareegaan xirfado kale arrintan ayaa saameyn ku yeelatay xataa waddamada horumaray tusaale ahaan dalka switzerland 110 kalkaaliyaasha caafimaadka ayaa shaqada ka fariistay tan iyo markii uu bilowday xanuunka covid 19 warbixinta maanta soo baxday ayaa lagu sheegay in caalamka uu baahan yahay 13 milyan oo kalkaaliyaal cusub ah 10 sano ee soo socda qaabka keliya ee lagu baajin karo in xasaradan ay sii xumaato ayay warbixinta ku sheegtay inay tahay dejinta qorsho 10 sano ah oo lagu wanaajinayo tababarka iyo mushaaraadka ay qaataan howlwadeennadaasi caafimaadka warbixinta ayaa sidoo kale ka digtay in dalalka horumaray ay soo qaataan kalkaaliyaasha ku nool dalalka saboolka ah taa beddelkeedana ay mudan yihiin in howlwadeennadaasi lagu daryeelo dalalkooda mahadsanid maxamed markii covid 19 uu ka dilaacay dalkani kenya waxaa sare u kacay tacdiyada ka dhex dhaca lamaanaha sanad gudihiisna waddanku waxa uu diiwaan geliyay in ka badan 500 oo xaaladood oo la xidhiira xadgudubyo ku salaysan jinsiga dadka u dhaqdhaqaaqa arrimahanna waxay sheegayaan in tirooyinka dhabta ah ee falalkaasi ay suurtagal tahay inay ka badan yihiin inta markaasi la diiwaan geliyey iyadoo badidood aanba weligood la soo warin cabsi ceebeyn iyo kalsooni la-aanta lagala kulmo booliiska awgeed tom odulo ayaa baaritaan ku aadan arrintaasi u sameeyey qaybta b b c ee africa i waxaana warbixintan soo jeedinaya cabdiraxmaan cali dhimbiil horraantii sanadkii 2020 dunida badankeeda waxay gashay bandow maadaama dowladuhu doonayeen inay xakameeyaan fiditaankii cudurka covid 19 laakiin guryaha dhexdooda waxaa kasoo daahirtay halis kale kolkan waa haweenkii oo ka cabanayeen raggooda ay u gacan qaadeen sida ay sheegtay hay-adda health assistance oo hay-ad maxalli ah waxaa 27 ee u horreeyay xayiraadda 300% kordhay falalka ku taxalluq ah u gacanqaadka haweenka arrintaasi oo noqotay in lagu sheego cudur qarsoon oo ka dilaacay gudaha kenya nabarrada jirkooda iyo maankooda gaadhay waxay ka muuqdaan kumanaan haween ah oo ay ka mid tahay mari mugambi waxay sheegtay in ninkeedu ay kala tageen bishii abril ee kol hore uu goor dambe usoo dhacay gurigooda xilli habeennimo ah
isagoo ku hubaysan banke akaanza ku nika chaka cha lianzi hata mguu wuxuu bilaabay inuu lugta iga jaro laba jeer ayuu iga saray lugta marna gacanteeda gabadheeda ayaa sawaxanka maqashay wayna soo toostay waxay aragtay inaan saranahay dhiiguna uu guriga oo dhan daadsan yahay markii ay gabadheeda kor u soo qaaday madaxeeda wuxuu ku dhuftay masaar isagoo madaxa ka jaray isla markiiba way geeriyootay inantooda yiri xilligaas waxay ahayd lix jir wiilka ugu yar caruurtoodana waa u arkayay wixii habeenkaa dhacay intii aanu hooyadii wareysanaynay wiilka yari waa uu nala joogay isagoo dhabta hooyadii ku fadhiya waxaan uu weydiiyey hooyadii waa ayo nimankani waxaan inoo sheegtay inuu ka boqorag oo dhan haddiiba ay hooyadii u soo dhowaadaan wuxuu moodayay inaad dhaawacayso sababtoo ah wuu arkay mana ilaawi karo mari ninkeedu ay kala tageen waa la xidhay hase yeeshee wuu beeniyey inuu wax dembi ah galay waan jerry mugay oo ka tirsan hay-adda health assistance oo qudheedu sannado badan mudatay qalalaasaha qoyska dhexdiisa ka dhaca oo ninkeedu habdamarka ay safdhaafaan u gacan qaadayay taas oo markii dambe ku kaliftay inay samayso hay-addan waxay u samaysay in halkani noqoto hooyi ay haweenka raggoodu dilaan ku soo hirtaan oo ay gabaad ka dhigtaan marka ay soo firxadaan tan iyo bilowgii bandooga covid-19 waxaa soo gaadhay halkan in ka badan 450 dhacdo oo haween ah kuwaasoo ka cabanaya in raggoodii ay u gacan qaadeen ma ogtahay imikadan aan kula hadlayo waxaan hayaa in ka badan 15 wicitaan ah dhammaantood waxay iga doonayaan inaan iyaga u soo jeesto waxaan ahay hal qof intee baan difaaci karaa waa rajo xumo warbixin ay soo saareen laanta kenya ee bangiga adduunka waxay ku qiyaaseen in falalka haweenka lagu waxyeeleeyay guryaha ka dhex dhaca 400 saddex keliya oon lagu soo wargeliyay booliska waxaa kale oo naloo sheegay in askartu badana ay qofka dhibanaha weydiistaan laaluush dacwadaha la gaadhsiiyana ay sanad qaadato in maxkamaduhu ka go-aan gaadhaan tan oo suuragal ka dhigaysa in aanay wax laga yaabo noqon in haweenka badankooda ay ka amin baxaan booliska annaga oo eedahaas toos u weydiinay bal dhankoodana waxa ay boolisku ka qabaan judi lamed waa agaasimaha waaxda bulshada ilaalinta dhallaanka iyo haweenka ee booliska kenya waanu isbedelnay ka saraakiil booliis ahaan ha dhigtoon keliga soo bax soo gudbi cabashadaada wax baana laga qaban doonaa ha yeeshee dhanka kale booliska oo keliya ma aha cidda ay tahay inay isbedeshaa waxaa sidoo kale mahuraan ah in aragtida shacabku ku haystaan ay iyaduna dhankooda isbedeshaa mar aanu la hadalnay rag goob wada joogay oo reer nairobi ah waxa uu qaadan waa nagu noqday in qaar badan oo ka mid ah ay qirteen inay dumarkooda dilaan marka la fiiriyo dhaqanka afrika in haweenka la dilo waxa uu ka bilowdaa xafladda aqalgalka oo markii ay lamaanaha aqalgalaan waa in ninku uu xaaskiisa dharbaxaa ama wax uun uu ku dhuftaa si loo qadariyo haddaadan sidaas samaynna haweenaydu kuma ixtiraamayso waxaa jira sababo badan oo loo aaneynayo inay keenaan dhibaatadan qarsoon ee haysata haweenka waxaase xaqiiqa ah ilaa iyo inta aragtida dadku isbedelayso in haween badani ay halis ugu jiraan dhibaatadaas oo ahaan doonta mid soo noqnoqota mahadsaned dhimbiil markana wararka ciyaaraha haddii aynu eegno ciyaarihii dhacaya ka tirsana horyaalka ingiriiska chelsea ayaa guul muhiima ka gaartay kadib markii 2-0 ay kaga adkaatay kooxda tottenham leicester city iyo brighton ciyaartii dhex martana waxay ku soo dhamaatay 1-1 crystal palacena liverpool ayaa dabcan kaga adkaatay 3-1 arsenal iyo burnleyna waxay ku soo dhamaatay 2-0 idaacaddii waa naga intaa nabadgelyo